سعودان كي ديرا اي سمغودي وهو قامينا اي قدومية حسبقا معارض كاه اي وضاني اهنا قدومية قلوها وكيلة دا سومالي لان عبد الرحمن محمد عبد الله عرو اي وفتقي بلارنا اي لسعودي اي كورمير اي حقوقا لونقو شدا حالة دا نرويد اي كو اي قلينتا ديوان قلينتا قادة شدا كار كا عد بحيا ياشا وحا اي كو سومرين ديگان دا هوسي مادا دقم دا الي بضاي كوباها اي وفتق سمغودي اي وهركا اي عبد الرحمن عرو حسبقا وضاني اي سومرين اي اي كميدا هايين والد حور مقال فرح لايا تيسا حبينتا حر عداد شد عدها ديني قوبالي قيدا بيريا كان برواقو قريو هرتي قيلي مقالا عيقال ودمان تود باهوسي مادا دقمدا علي بدي اي قوبال كاسي قبيلي وفتقا علوس يا سماوضا ايا سوين لو قسودو ويي ديقا نداسي سفر كان ايا كوكو تماكو اي قلينتا قادا شادا كاركا عد بحنتا ايا حالة داد ايا الدون يبا اي كسوغا يهين ديقا نداسي وقتي كان فود عدي وهل كاسي كهالي ايا وحا وشيقي وحبالن بينو هرادرين وحبلن بين دونيني وحبلن بين اين سويديني وا غور ما غورتو يمنا يا عيرو عيرو ما انتو ان لا جوغا مودنا غودوميه كوسو دبا والله بداي هجيست كلانا قار كميدا اودياشا وحغردكا ديغانادا سي او يغونا هلكاسي كادلي ايا هلكاسي كوسو بندغي باهيها دينا عابارهد اي وقتيغان يا وليبا سيده اي اوغو هيليهين قادشدا كاركا قود بخنتا ادورشويكا سوماليلان ninka sahaarooda cirkana ay isku shareere irro waa madaxweyne odkana waa nuubuhin odkana waa nuubuhin irro waa madaxweyne madax alay baday waxa weeyaan waxa weey degmadii wax soo saarka dadka waxba ma weydiisan jirin degmada alay baday waa degmadii wax soo saarka dadka waxba ma weydiisan jirin saddex sanadood waxba kama soo bixin abaar ba ku dhacday abaar toorti ilaahay ba keenay oo ilaahay baan baryayna inuu naga dulqaado waxaanu ku leenahay gudoomiye intaasi anagu maxaanu dadkan waxaan horta dadka mid aan leeyahay waxaan leeyahay maanta oo aanu taag daranahad noo timiday waxaad cadaysay inaad nala qaybsato horta dhibaatada dadka soo gaadhay inta hadhaag ah allebade waxaan ku oranayaa madaxweyne waligaa mucaaradku uu noo yimaadaa maalinta uu codka nagaga shubto dib la nooguma soo laabto maalinta dambe cod la doonayaa la noo yimaadaa haddana waad arkaysaa sidaan ku taageersanahay marka waxaanu ka doonaynaa annaguna codkayaga aan kuula garab taagnaa adigana waxaanu kaaga baahanahay baahi wal oo aanu u baahanahay mustaqbalka insha Allah markaad guuleysato inaad noo ballan qaado noo ofisood baahilaa iyaga daboosho kelmadaas waa dhab waa run looga ma noqonayo wadani baale ilaahay baa siiyay annana waanu siinay maanta waa maalintii oo shucubka reer gobolka Gabiley uu wareegay uu muujiyay xisbiga wadani inuu wax la qaybsado soo sidaa maaha waxaan ballan qaadaynaa soo maaha inaan doorano madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdillaahi Cirro waxay noo ballana inaan diiwaan gelinta oo aan qaadana ay tahay ta kaliya ee aan isbeddelka ku samayn karno sida awgeed intay noo hadhay waxaan codsanaynaa dhammaan in diiwaan gelinta aad loo qabo maanta runtii waa maalin aanu u nimi inaanu dardar gelino la wadaagno dareenka ku guubaabino bulshada iyada reer Alaybada iyo gobolada Gabiley in ay isdiiwaan geliyaan si ay codkoodu ugu doortaan qof horumar gaarsiin kara gabagabadiina gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee wadani Cabdiraxmaan Cirro isaguna halkaasii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay soo dhaweynta halka nagu soo dhaweeyeen iyo shucuurta aanu idinka aragnay waxay wax badan ka bedeshay dareenkayaga waanu aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa degmada Alay Baday degmooyinkii aanu soo marnay inkastoo jiir lagu jiro oo waqti abaar lagu jiro waxay tahay meelihii ugu dadka badnaa ama degmooyinkii ugu dadka badnaa aanu soo marnay saaka farriinta aanu runtii sidney waxay ahayd inaanu dadka kala qayb galo diiwaangelinta codbixiyayaasha xoogaa u noqono siday u socoto annagoo in duruufaha badan ee ku gadaaman hawsha socota ay tahay abaar dadkii xudu ka talaabay
dibkaas oo dhab isagoo jiro hadana waxaan ku faraxsanahay inaanu shacab bitiradiisu inta leegta ugu nimaadno soona gaarsiino fariintii aanu sidee ahayd in la isdiiwaangeliyo Umar Awcali TV-ga caalamiga Star Hargeysa